ومناسبة لغوصو دووين يسنة ترسعيد سياد شروع ولغو قبتي مغالة مالما دالك سويدان مناسبة دا ايا وحا كاقيب غلاي حلبانا كترسن بارلمان كدالك سويدان يقايبها كالدوان بلشادة صومالية دي كودقان دالك سي جاليد صومالية دي كودقان دالك سويدان ايانا مناسبة دان اغو تلق غلاي اين ايكوما موسان سو دووين تسنة تركا او غاري دالك سي ugu horeyntii furitaanka xafladda soo dhaweynta sanatarka waxa ka hadlay maxamed salaad yarow abaaro baan ayadoo ay jiraan oo dadku ay aad iyo aad u liitaan oo aad iyo aad abaaro macnaha macluul ku dhaw qarka loo saaran yahay baan isna hadda qoliyaha cadawga ah waxay xasuuq baan ka wadaan deegaanada galmudug iyo hirshabeelle magaalada hiiraan ee gobolka hiiraan soona baladweyne maanta u dambeysay waxaad arkayseen xasuuq ba'an dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo loo geystay qof walba waxaa laga yaabaa in si gaar ah walaal ama waalid ama qaraabanimo loo soo wacay laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan si guud uga tiiraanyoonno ka xumaanno weliba aan nacaladno kuwaas yacni wax kale oo lagu tilmaami karaa ma jiraan sanatarkana waxaan ka codsanaynaa ka mas-uuliyaddiisa heer walba ay gaarsiisan tahay in shacabka soomaaliyeed aan lagu cidlaynin cadowgaas senator saciid siyaad shirwac oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in golaha wasiirada galmudug ay hordhigeen in sanadka soo socda xildhibaanada aysan dooran maamulka cusub laakiin ay dooran doonaan shacabka reer galmudug arrintaasina ay meelmarin doonaan baarlamaanka galmudug marka ay ka soo gudubto golaha wasiirada waxaa la rabaa inaan sheego senator soomaaliyeed ahay ka soo galay galmudug hadda waxaan baarlamaanka golaha wasiirada hor dhignay sanadka soo socda dowladda hadda soo socoto galmudug oo soo socda inaan mar dambe 89 xildhibaan ay ka kooban yihiin xildhibaanada galmudug in aanaan dooran mar dambe xildhibaan dadka reer galmudug ay doortaan xildhibaankooda iyo madaxweynahooda waxaan marsiinaa golaha wasiirada haddana baarlamaanku hor yaallaa galmudug waxaan rajaynaynaa oo ilaahay idinka aan rajaynaya maalmaha soo socda halkaas inay lagu ansixiyo in sanadka soo waxaas taybkan taybka ku xiga in dadka reer galmudug ay u daleeraan codkoodana ay wax ku doortaan dowladda soomaaliyeedna qorshaha koowaadee ugu jirtaa sababto ay tahay 329 xildhibaan ka koobana 275 golaha shacabka la yidhaahdo iyo 44 oo loogu talagalay sida sharcigu yahay waxa ay nimankan soo sameeyaan haddii sidii la rabo aysan noqon in loo gudbiyo aqalka sare oo markaas diidaa waa taqaanay aqal sare iyo aqal hoose oo isay u wada shaqeeyaan waxaan rajaynaynaa waxyaalihii la soo maray annagu haddaan galmudug nahay waxaan rabaa inaan idiin cadeeyo galabta dowladdii horena waa la shaqaynay mida dambena waa garab taagan dhanka kale senatarka oo ka hadlay dhacdadii dadka shacabka ahaa lagu laayay ee ka dhacday gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed hal meel ay uga soo wada jeestaan waxauna tilmaamay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo amniga guud ahaan dalka oo aan rabaa Soomaalinimo inaan ku sheego Soomaaliya hadda waxa dhibaatada ay ka jirta ay tahay dhammaanka Shabaab la yiraahdo bay Hiiraan meel u jirta magaalada Baladweyne haddaa qiyaaso 50 kilometer waxaan dhammay baabuurtii awal dadku waa iska dhex mari jireen lacag ay ka qaadan jireen waa la iska dhex maraaya qofkii markaas aan ahayn qof la yaqaano dowladda ka tirsan dadkii oo war hayn oo saf soo galay oo raba inay lacagtii goostaan iyo warqadihii ay u samaysteen ay 7 gees kala bareen cunugaa laga dejin odayaa laga dejin gabaraa laga dejin wax aan la arag oo la maqal waa aragteen hilbahoodii iyo maryo lagu guray markaasaa la soo reeyay baabuurkii dabay qabadsiiyey xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto
marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.